والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد محكمة شرفت له حفيزك دعوة دوغها ما حفيزك حلالية قودة قرنك قرن نظر صاحب بدأ إذا سنياشا ميديها إيو هلك ذاتك كسوك دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب مدن قدومي قرصو ريال محكمة شرفت له وحن قرينا أن هاي أنا جاي صاحب بذي قرينا ذاك اللي هلك فدي قار كملة عبد الله محمد علي سوى فقس قضبك بقول تمني اللح فقردي صلبات حيرك هبك عقاب الصوماليات سوى الجرا يا دفاع وسو جديد دون هدي لا يرادو برجرافيا الدفاع إن أما قيبها الدفاع إن وككو من هاي oo daqiiqadaha soo socdaan maxkamada la wadaagi doono hadii la yiraado waxay kala yihiin mudana gudoomiye ko in aan maxkamada u bidaamino una bandhigno waa kuma eedaysanay abdullahi ama sumcada eedaysanaha in aan maxkamada u bidaamino maxkamada waxa jeedi doona saaxiibada qaar ka tirsan ان دفاع يقوه لي دونان سمعدا ايداي سنه مركان محكمه دو بندقنو كديب دعدوينكي كدعاي وزارده شقده يو ارمها بلشده واغاسمها غودكا اها عبد الله محمد علي لغا سو بلاو اغوست 2020 الى حريتانكيسا لان لغا سو غارو 2023 اسبدلدي iyo faktiski iyo dhamaan waqaa'icdi ku dhex jiray halkaas ayaa iyadana si kooban difaaceena qayb uga noqon doono oo maxkamadda u bandhigi doona hadii la yiraado saddex mudane gudoomiye waxaan maxkamadda u bandhigi doonaa baarista xafiiska antidowraha guud uu soo bandhigay oo la keenay lana sheegay in lagu saleeyay eedda xafiiska xiriiraaliyaha khaladaadka ku jira ayaan maxkamadda u bidaamin doonaa oo la wadaagi doonaa hadii ilaahay yiraahdo waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa mudane gudoomiye fasiraadda qodobada eedda ku qoran ee uu ku eedaysan yahay muwakilkeenna cabdullaahi maxamed cali iyo sida ay uga fog yihiin qodobadaasi eedda loo soo jeediyey cabdullaahi ayaa iyadana sidoo kale maxkamadda la wadaagi doonaa mudane gudoomiye waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa si faahfaahsan aan u sheegi doonaa koontooyinka eedaysanaha oo dabcan saldhig looga dhigay lacag dhaqista la dagaalanka xeerarka qodobada uu ku eedaysan yahay xeerka la dagaalanka lacag dhaqista iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada kadib burburinta cadeymaha xafiiska xiriiraha uu soo gudbiyay hadayba jiraan iyadana sidoo kale waxaan samayn doonaa inaan eedaas burburino cadeymahaas aan burburino inahaas ayuu ka koobnaan doonaa difaaceena mudane gudoomiye annagoo aad waqtiga ugu beeqaami doona maxkamadda kana gudan doona waajibaadka nagaga aadan inaan eedaas ka fogeyno kana difaacno muwakilkeenna waxaan horan u galaa mudane gudoomiye qaybta koowaad ee hadda aan soo sheegay anigoo ah abukaati maxamed xasan abukaati jeelle waxaan horan u gelayaa qaybta koowaad ee ah inaan maxkamadda u bidhaamiyo sumcadda eedaysanaha uun la wadaago waa kuma cabdullaahi maxamed cali cabdullaahi maxamed cali waa shaqsi dhashay 1984 kuna dhashay gobolka shabeellada hoose jannaale waa xaasle aabbo ah waxbarashadiisa waa double master iyo badge haddana waa PhD candidate amba qof u rasaxan
درجه PhD ده باجولر كيسا كواد مدن قدومي software engineering and information technology جامعه متروبوليتان University of Malaysia ku taal ayuu 2017kii ka qaatay shahaadada bachelor-ka master-ka information technology oo markii horena bachelor-kiisa ahaa ayuu master ku sameeyay jaamacadda University of Technology Malaysia UTM 2012kii master-kiisa labaadna waa MBA ama business administration jaamacadda Mahsa University haddana UTM ayuu ka yahay candidate PhD holder ayuu ka yahay eedaysane Abdullahi Muhammad Ali shaqadi mudane gudoomiye shaqadiisa ama sifigiisa shaqo marka la fiiriyo eedaysanaha waa qof aad howlkar u ah sida ka muuqato sifigiisa 2007-2008 tarjumaan ayuu ahaa luqadda si fiican u yaqaana ingiliishka UNHCR ayuu tarjumaan u ahaa Bangkok Thailand 2008-2007 shirkad yiraahdo Kainan Phone oo Malaysia uu ka sameeyay ayuu maamula ka ahaa guud kadib 2014-2017 maamula ku xigeenka shirkadda Somlink oo maxkamadda la wadaagnay waa shirkad weyn oo bixisa adeega internetka 4G-ga waa difaaca markii lagu jiray 416 faqradiisa koowaadna waxaan la wadaagnay simkeeda iyo astaanteeda iyo loogadeeda haddana waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa hadii Ilaahay yiraahdo kambanigaas uu ka yahay aas-aase uu ka yahay gudoomiye ku xigeen ahna kambani aad u ballaaran meeshii lagu dhisay iyo registration-keeda iyo article of association-keeda iyo dhammaan ayaan maxkamadda la wadaagi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo kambanigaasna wuxuu ka ahaa gudoomiye ku xigeen aasaasiyaashana wuu ka mid ahaa kambaniga mudane gudoomiye 2009kii ilaa 2010kii gudoomiyaha ardada ajaanibta ee jaamacadda Metropolitan Bulletin ayuu ahaa ee Malaysia 2012kii ilaa 2016kiina xiriirkii bulshada ayuu u qaabilsanaa ama public relations-ka ama PR-ka jaamacadda Horseed ayuu ahaa International University oo ku taala gobolka Banaadir 2012kii suuqgeynta ayuu uga shaqeynayay marka uu ku noqday Malaysia jaamacadda KLM Kuala Lumpur Metropolitan University ayuu iyadana ka ahaa suuq geeye ama qof marketing waa ayuu ahaa kambani jaamacaddaas 2016kii ilaa 2017kii bara ka tirsan jaamacadda ayuu ahaa oo maadooyinkan information technology ama IT-da takhasuskiisana uu ahaa masterkiisa koowaadna uu ahaa uu ka dhigayay jaamacadda kadib 2016kii ilaa 2017kii qaybta ilaalinta xogta kambani la yiraahdo Crescent Security oo consultant ayuu wuxuu ka ahaa uu ka ahaa la taliye ama xog ilaaliye ayuu ka ahaa mudane gudoomiye intaas waa intii uu joogay banaanka uuna soo gelin systemkii dowladda nin saas u sumcad badan shaqooyinka intaa leeg lagu aaminay ilaa dibadda iyo gudahaba shaqooyinkaas ka qabanaya ayuu ahaa wuxuu yimid marka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 6-dii bishii 8-aad 2020kii wasaaraddii markii uu yimid mudane gudoomiye activity-gii uu ku lahaa banaanka iyo khibraddii ayuu la soo galay markii uu soo galayana wuxuu ahaa qof hantiila ah dabcan akoonnadii aad ka arki doontaan ama qofka ku qoran akoonka ayaa si fiican u qaadaa dhigi doona ma ahayn qof u soo galay shaqo raadis iyo inuu lacag ka sameeyo iyo meel uu ka shaqeeyo inuu waayey macnaheeda uma soo gelin dowladda ee wuxuu u soo galay in wixii uu soo bartay iyo khibradda uu leeyahay aqooneed oo ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo ayuu soo galay mudane gudoomiye ujeedkaas ayuu xaqiijiyay inta uu ku jiray shaqada xeerka howlgabka iyo liltirka shaqaalaha ee hadda baarlamaanka uu ansixiyey agaasimihii gacanta ku hayay
شقاده دعانت كو هايي غودي قراي كور جوجتيناي اي هندس شرعيات كاس انو وزارتا كسوبخو رنتي لف لف دبر واها ايو اها ايديسن عبد الله سياسه جانغوينت درجوينك اي مشاهرات كشقالها الدولدة ايو واخ بدن كقبتي او ماركي هوري قفكا باشكا اي قفكا ماستركا اي قفكا بي اتش دي اي وها سو دنبا اي اسكو قيمه اهايان لكن ماركي او ييميد واخ بدن او كبدلاي حيرك شقاده سومااليا اما ليبر لوغا dadkii gudigii wax ka sameeynaayay ama kor joogteenay wasaaradda agaasimo guud ayuu ka ahaa shaqo dhana isaga ayay ku dhiceysay dhisida xarunta shaqo abuurka shaqaalaha Soomaaliyeed ayuu ka qayb qaatay oo dhisay oo xilligiisii noqotay een hay'ad weyn oo ballaaran waxyaabaha uu ka qabtay mudane gudoomiye wasaaradda waxa kamida dib u howlgelintii uu howlgeliyay xarunta tababarada iyo farsamada oo la yiraahdo een xara jarmal oo 30 sano kadib markii ugu horeeyay xilligiisii la dhaqangeliyay la qaabeeyay lana qabxay haddana shaqeynayso oo la rabo in umada Soomaaliyeed farsamada gaar ahaan wax badan ay ka qabato isla mudane gudoomiye intuu ka shaqeynayo wasaaradda ugaasimaha guudka aha tababar ayuu qabtay oo ku saabsan xirfadaha gacanta iyo shaqo abuurka oo waliba gaar ahaan loo qabtay oo ugu muhiimsanayd way badnaayay laakiin waxa ugu muhiimsanaa toddoba boqol oo dhalinyaro oo wiilal iyo gabdho leh ayaa Janaayo 2022 ilaa December 2022 shaqooyin xoog leh iyo tababaro dadkaas iyaga xirfadooda kor loogu qaadayo uu hirgeliyay sameeyay kuna guuleystay certificate-yada la siinayo dadkaas tababaradana uu saxiixay mashruuca xirfadaha shaqo abuurka iyo kordhinta tayada dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu meel gelinayay African Development Bank oo lacag badan lagu bixinayay ayuu gacanta ku hayay oo maamulayay mudane gudoomiye agaasimo Cabdullaahi Maxamed Cali World Bank and African Development Bank ya mashruucaas xara jarmal iyo dadka Soomaaliyeed in farsamada gacanta la xoojiyo oo maanta laga baxo waxyaabahan theory-ga oo dadka lagu baro jaamacadaha ee dadku ay noqdaan dad skill iyo xirfad ay ku shaqeeystaan leh een ayuu lacagaha ku bixinayay shaqadaasna si qurux badan ayuu u maamulay oo wagaasimay mudane gudoomiye agaasimo Cabdullaahi inta uu joogay wasaaradda haddana eedaysana maxkamadana hor fadhiyo wuxuu maamulay mashruuca ugu weyn jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo la yiraahdo mashruuca baxnaano dabcan wuxuu soo bilowday intuu san xilka qabannu soo bilowday laakiin mudane gudoomiye 65 million oo dollar ayuu ku bilowday mashruucaas World Bankiga ayaa meel gelinayay waa mashruuc kor joogteyntiisa ka warqabkiisa agaasinkiisa iyo reportkiisa joogtadaba uu lahaa World Bankiga laakiin shaqada uu waday agaasimo Cabdullaahi mashruuca 65 million uu ku bilowday waa mashruuca kaliya ee jamhuuriyadda federaalka lagu tijaabinayo oo la yiri hadii nus dollar corruption amba hal dollar corruption mashruuca lagu arko waa lidinka istaajinaya dac mashruucu waa mashruuc ay ka faa'iideystaan 800 oo kun oo qoys oo danyara oo u dhiganta 4.8 million oo qof oo dadka nugul oo tabaleysan ah oo lacag kaasha la siinayo World Bankiga bixinayo mashruucaas markii hufnaantiisa iyo sida uu uga shaqeeyay la arkay waxa loo kordhiyay lacagtii iyo lacagtii la gelinayay waa la kordhiyay 110 milyan ayaa la gaarsiiyay 110 milyan ayuu haddana maamulay oo si qurux badan shanta maamul goboleed ay ka faa'iideysanayeen kadib 110 milyan ilaa laga soo gaaro 393 milyan oo dollar hadda uu marayo oo markastana lagu soo daraayo oo la leeyahay mashruuci waa ku guuleysateen corruption la waa si fiican u maamusheen meelihii la rabaa ku bixiseen dadkii danyarta wixii way gaareen oo mar walba lacagta lagu sii daraayo waa qofka mashruucaas maamulayay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa dawladda mas'uul uga ahayd isagaana agaasimo guudka ahaa say ku dhici kartaa ama noogala dhaadhicin karaa work permit oo asaga dhanba 700 iyo wax lamida laga kasoo xaroonaayo iyo 393 milyan mashruuca
إن أنت صحيح ده برجكت كيسة يقاب كيسة هذا مسوق مسوقين كاسلا أو مسوق مسوق ده وحشيج المشروع عن سوق ما ملاي إنه كف جهاي عبتا يسمع دلك هي هذا اللي جديدنا يو وحفيز كعلاين توسو جديد مدن قدومي مشروع بحنا كلية ما عن مشروع هذا وما ملاي وحاجر المشروع اللي هذا سجل أيجرا السجنة أو سوى كلا والدي بنكي ومالجليو مشروع عن وحكفة إذا استمدنا قدومي أفرتن هي أفر كن لبابك الله باتن يكون قوس أو دنيرة أو الله قلت رجل ولي بدتك بارها إيو أن يحقيو دتك باريها أن يحقو قد جيو دتك كتاب الوبي هي دتك أن ميجي جوجا حولها أبرتو إيه كلا يسي أما في التهادية ده إيو حيابها الله ميتك لبابك الله إذن هي شن كن سدح بقول الله باتن إيه لح قف أي جاري أن دتك كفى إذا استي مشروعا العكتة كوب حضي أما مشروع عن لوجو تلاقي الوالدي بنكي إنه كوب فيه لبعتن يتدبي مليون أو دولار واحد وزارة الشقادة يا رمها بلشة يا دولة الفدرال كصوبالية وقام مسؤولة فلنت مشروع عس يكر جوكتين تيسا انت با أجاسمنا وحاكاها أو شقادة سفي عن أقبتين أجاسم عبد الله محمد علي مدن قدوم يه أرنت أسوح يكتو سيسا أو يكوشي جيسا أو لغا فهمي كرا هنتدا iyo deeq bixiyasha caalamiga sida ugu kalsoonaadeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xilligii uu joogay agaasimo abdullahi maxamed cali oo mashruuci la keenay lacagta lagu bilaabay ay laba jibaarmayso ay saddex jibaarmayso ay afar jibaarmayso taasoo keenaysa hufnaanta iyo shaqo wanaaga iyo alla kacabsiga iyo daacadnimada uu shaqada ku waday mudane gudoomiye أنت وجوجي أجاسم عبد الله محمد علي وهو قبطي أما هو فلي سистем ودسي زاردو ودسي سистем كسؤولي هذا كيديها بولشو أميديسن Unified Social Registry USR مشروع عن أما سистем كان وداتابيس أو بلارن وياه وحلاقو تلاقي ده كي هذا عن سوشيال أو بحنانا iya sagal ba ka faa'iideysanay in lagu shubo xuqtooda lagu keediyo asaga bilaabay asaga aasaasay asaga taagay asaga dhisay World Bankiga ku kor joogteenay mudane gudoomiye waxa intaas ku sii dara oo xusid mudan sameynta system kan dawladda Soomaaliya waxay uga dhigneed wax weyn oo la soo koobi kan ay uga dhigneed waayo wuxuu kamid yahay system kan wuxuu kamid yahay shuruudihii loo dhigay si deynta looga cafiyo dalka iyo umada Soomaaliya si deynta looga cafiyo waa inay hirgeliyaan system kan waa inay hirgeliyaan system kan oo hadda si fiican oo automatic ah u shaqeynayo oo waliba qaybti kaga aadareed wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gaar ahaan agaasimaha uu horkacayay ay ka soo baxeen oo maanta qarka loo saaran yahay hadaysaba soo dhamaanin ومن دين عفنتي شروطه الله دقي شروطه الله دقي أي شروط شرطه هو شروطه هو وينت أي كجرتي سداس أي هذا السنة عبد الله محمد علينا وهير جليه وجن هير جليه وسارد شقدي أرمها بولشة سيستم كلي رادو كيديها بولشة أوتوماتيك وقفك لعكت وقوق هذا أي حقتنا والد بنك يصير فضت أو وين كليك وكهلي كرو أيضا هذا اللوغو أمانة aan mudane gudoomiye sumcada eedaysanaha iyo shaqooyinka uu qabtay dabcan way farabadan yihiin laakiin qofka wanaagiisa hal tiri hadii la dhawlo ma soo koobi karo waxaan rabaa inaan maxkamada waqti badan uga qaadin markay fiiriso maxkamada shaqada uu qabanayay iyo wasaaradda mid uu ka qabanayay inta banaanka ka jirtaba waxaan rabaa inaan halkaas uga baxo sumcada eedaysanaha abdullahi maxamed cali uu lahaa si aanan stage-ka mar labaad ugu soo noqonin waxaa jira ciwaan kale oo aan ku qoranahay asagana waxaan rabaa inaan maxkamadda u sii fudeeyo oo sii galo qaladaadka baarista dabcan waxa iga dambeyn doona dhacdooyinkii iyo qodobadii iyo waxa soo dhaway iga dambeyn doonaan laakiin waxaan rabaa inaan qaladaadka baarista xafiiska antidoorka guud xafiiska antidoorka guud ee qaranka uu soo gudbiyay qaladaadka baarista warbixin baarisadeedka meeshaan ku qoran oo hadda aan hayno maxkamaduna ay hayso xafiiska xirlaaliyaha cadeymihii uu soo gudbiyay ah waxa la yimid warbixintan waxa la socday baare ayaa la socday
oo faldambiyeedkan iyo waxaan oo dhan soo baaray baara barro waa la yiraahdaa khaladka warbixintan waxay ka bilaabanee marka koowaad buu waxay ka soo bilaabanee qofkii shaqadan soo qabtay oo aan ahayn qofkii takhasuska u lahaa shaqadaas inuu soo qabto qofkii sharciga uu siiyey aan ahayn maxaan ula jeedaa mudane guddoomiye waxaan ula jeedaa baaraha inta meeshan uu taagnaa su'aalo ayay maxkamaddu weydiisay xeer ilaalintana weydiisay qareennadana weydiisay su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa adiga kiiskan adaa soo baaray oo bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba soo maahan haahu dha anaa soo baaray waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa adiga hanti dhoore degreeta ku magacaaban maanta wuxuu yidhi maya waayahe ciidanka ma ka tirsan tahay maya shaqaalaha rayadka ma tahay maya intaas hadduun ahayn qaranka qodobka iyo qodobka saddexaad waxay ka hadlayaan shaqaalihiisa ka hadlayaan iyo madaxdiisa xafiiska xeryaaliyaha guud intii jaalanjigaas iyo su'aalahaas iyo boyntiyada aan kiiskan muqtas u ahayn uu sadqa ku lahayn baaritaankiisa hal marna kama jawaabin kiisaska horena kama jawaabin kanna kama jawaabin ma difaacin waa isku waafaqsannahay annaga iyo xafiiska xirlaaliyaha in baarahan uusan ahayn baari karo awood u leh baari ka samayn karo maxaa yeelay qodobka labaad wuxuu sheegaa ku-xigeenka iyo hanti dhowruhuba digrootiga ku imaanayaan asaga maahan dadka digrootada ku yimaado xafiiska dadka ka shaqeeyana mariya shaqaalaha rayadka inaad soo marto lagu soo mariyana waa in lagugu dabaqaa xeerka shaqaalaha rayadka soomaaliyeed waa inaad dadka uu sheegaayo aad tahay labadiiba maaha mid saddexaadaa jiro ah in hay-adaha dowladda shaqaale ka tirsan inta yimaado uu baaritaanka saa u wadi karo shaqaale dowladda oo wasaarad kale ka yimidna maaha hay-ad kaloo madax bannaanna kama imaan shaqaalihii rayadku xafiiska hantidhoorkana ka mid maaha hantidhoore digreeta ku yimidna maaha meeshaas waxaa ka cad marka qof caadi ah waa cidan garsooraheenu xukun soo saartay oo qof xukun ku riday wax macno leh oo meeshaas ku jira ma jiraan meeshaas waxaan rabaa inaan oga baxo hanti dhowraha oo aan ahayn qofkii shaqadaas iska lahaa waa qodob khalad labaadaan rabaa inaan maxkamadda kaas waa khaladka koowaad oo xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka uu galay waay inuu maxkamaddii usoo diro cid aan shaqo ku lahayn baaritaanna uu u dirsada cidan shaqada shaqaalaba ahayn oo markii dambe ay caddaatay inuu yahay shaqaale ku meelgaara oo saacaddii la raba layska racdayn karo tijaabada xitaa saddexdii bilood ka bixin oo aan aysanin idgii national guddigii aan haysan oo habraaci imtixaanaadka iyo shaqaalihii rayadka wixii lagu noqola aan soo marin inuu inta uu soo diro uu yidhaahdo buuggan adaa soo baaray maxkamaddana u sheeg arrintaas iyada waa ceeb saxna maa khalad labaadaa jira mudane guddoomiye khaladka labaaduu jira waxay tahay waa midka aan la yaabay maxkamadda waxaan rabaa inaan u sheego waxaa jira xafiiska hanti dhowrka meeshan waxaa lagu soo qoray oo inta ku qoran warbixintan ku qoran xafiiskana uu eeddiisa ku sameeyey waxaa la yidhi lacagta si guud in loo uruuriyo la rabay oo wog wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada qaybta wog birmadka ila annaga hadda qaybtaasaana khusaysee waxay ahayd 15 million 602,000 $260 lacagtaasaa waxaa la rabay dheen in la aruuriyo oy soo xarooto 2018kii laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro 2023 waaye haye waxay dhaheen lacagta lagu shubay khasnada dowladda waxay dhaheen 9,785,600 waaye dhaheen waayahay iyadana waatan marka meesha yaabka leh waxay dhaheen lacagta la lunsaday oo khasnada dowladda ka maqan waxay dhaheen waa 15 million
oo laga jaray 9 milyan oo akoonka lagu shubay oo qasnada midaysan ku jirta oo la kala jaray oo la eg 2,19,507 dollar bal waxaan rabnaa xisaabta afarta xisaab falee la yidhaah ku dar ka jar ku dhufay uu qeybi waa basic waa waxaan rabnaa 15 milyan haddii laga jaro 9 milyan 12 milyan horta ma soo baxee horta xisaabtaas ma soo baxee iskama sheegaayo xisaabtaas xisaab aan iska sheegaayo ma warbixintaanay ku qoranta mudane guddoomiye waxaa la tegi karaa oo maxkamaddu fiiri kartaa beejka 26 ee maxkamaddu fiiri kartaa beejka 26 ee warbixinta xafiiska hanti dhowraha waa xeeladeystay markii la joogay buugga annagana loo soo gudbiyey nambar male si aanba su-aal looga weydiino beejabal tag malani laakiin waxaa ka soo bilowdaa cover beejka ka soo xisaabi cover beejka beejka 26 waxaa ku qoran khaladaadka dakhliga haye 15 milyan ay ahayd in lacagta laga ururiyo oo lagu shubo aymiska lagu shubo kadib waxay dhaheen lacagta lasoo ururiyo waxay noqotay 9 milyan ay noqotay kadibna waxay dhaheen lacagta xafiiska 12 milyan ay noqotay oo laga luusaday noqotay waxaan rabnaa marka arintaas iyada sidee ku dhici kartaa ma dhici karto waa midda koowaad midda labaad khaladkaas haddii la kala jaro xisaabaadkaas 5 milyan soo baxaysay wax lamida ilaa lacagta dhan oo ay dhaheen waa la luusadayba waxay dhaheen waa 12 milyan wasaaradda oo dhanba ay dhaheen waa la luusaday haddii la kala jaro labada xisaabaadna ma soo baxayso meeshaas waxaan rabaa mudane guddoomiye warbixintay ku taallaah waa khaladka koowaad oo ay xambaarsan tahay warbixin baariseedka xafiiska antidoorka waxaa jira khalad labaadaa jira oo iyadana ku jira warbixintaas waa maxay khaladka labaaduu ku jira sistemka maaliyadda waxaa ku jira lacag ay ku sheegeen lacag waxaa ku jirta 2018 ilaa 2023 15 la luusadee dheheen lacagta lagu shubay qasnadana waxay ku sheegeen 2,602,000 arrintaas iyada waxay noqotay wax leer qaladka saddexaad waxay tahay qaladka labaad horaan soo sheegay qaladka saddexaad waxay tahay mudane guddoomiye hay-ada waxaa jiray dheheen oo lacaga laga qaaday lacagtoodina aan lagu shubin yaa ka mid ah hay-adaas waxaa ka mid ah soomaalida haysata baasaboorka ajaanibtaa ka mid ah waxaa ka mid ah hay-adda nisaa ka mid ah wasaaradda maaliyaddaa ka mid ah laftirkeeda wasaaradda caafimaadkaa ka mid ah golaha shacabkaa ka mid ah safaaradaha ka mid ah lacag ma lagama qaado weliba soomaalida wadata baasaboorka lacagta waa laga qaaday ay leeyihiin waxay gaaraysaa 1,014,620 dadkaana u xiran lacagna lagama maqaado sababtu wax kale maaha waxay ila tahay macluumadan ay soo qaadeen waxay ahayd inay asalkii bangiga dhexe ay ka raadsadaan iyo meeli laakiin wixii ay arkeen oo dhan wax alla wixii xashwi ah wax alla wixiiba nambar meel ku qoran amba nambar taleefoon ha aado amba nambar xisaab ha aado amba waxay rabtaa noqotee inta soo qaadaanay kala jaraan isku daraayaan waa excelki meeshaan la keenay wa oo maxkamadda loo soo bandhigay marka ma ku dhisno cilmi kuma dhisno warbixintay ku qoranta somali foreigneriska dadka la dhaho ama ajaanibta lacagaa laga qaaday 1 milyan iyo ka badan waana la luunsaday waxaana caadi ah oo xataa xafiiska antidhowraha uu sheegay lacag lagama qaado dadkaas xafiiska xildhibaanadu wuu ogyahay wax caadi ah waa oo maxkamaddu xitaa ogaan karta waa ayna ogtah nooga ogaal badan tahay waa arrintaasna waa khalad saddexaad oo ku jira warbixinta warbixin baariseedka ku jira waxaan rabnaa mudane guddoomiye lacagaha la sheegay lacagaha la sheegay lacagaha la sheegay waa la luusaday ay leeyihiin wasaaraddoo dhanba 15 milyanba markay ay saaraayeen dadka waxay dhaheen maxamacadda wuxuu ku eedaysan yahay 3 milyan oo lacaga cabdulaahi maxamed calina 8 milyan uu ku eedaysan yahay iyo jajabka macnaha cabdiwaaxid muxsinna 6 milyan uu ku eedaysan yahay saddexdaas eedaysana keliya lacagta ay ku eedeeyeen oo ay dhaheen lacagtaasay luunsadeen haddii laysu daro 18 milyan waa waxay ka badan tahay
lacagta wasaaraddo dhan ay leeyihiin waa laga dhacay ay ka badan tahay say suuragal ku tahay see noogala dhaadhicin karaa oo ay suuragal ku tahay 15 milyan oo dowladda ka maqan saddex qofood oo dadka hadda afarta qofood ee eedaysanayaasha 18 milyan ka badana saddexdooda keliya ku maqan say suuragal ku tahay intaa waxaa kasii daran mudane guddoomiye oo sii dheer oo kadir eedka soo eedaysanayaasha ay ku eedaysan yihiin waxaan filaa inay raacsan tahay 71 71 71 macnaheeda waa la gelid fildimeed ishraaq waaye maba ka qayb qaadasho okay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 12 milyan lagu eedeeyey kulligeed waxaa la saaray cabdiraxmaan soo uga qayb qaatay ayadoo laftirkeeda waa mushkilo kale haddaad tiraahdo qof qof ay ahaydna saddexdoodii oo laysku darayna 18 milyan aa saartay mid keliyana waxaa saartay 12 milyan haddaad tiraahdo mid ishtiraaq waa haddaad tiraahdo waxay 18 milyan oo lacagtana ka badan inay ishtiraagaan oo ay wada qaataan ay ahayd haddii aad tiraahdo qof qof wayna 12 milyan oo kale lagu eedeeyey keliyada ku filanba marka way dhammaataba meeshaas waxaa ka muuqata mudane guddoomiye xisaab xumi iyo taxadar yari iyo wax alla wixiiba la heli karo iska keen in meeshaas ay ku dhisan tahay iyadana waa khalad kale oo warbixinta baarista ku cadwaa mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafka leh khalad sharaada ku jira eeda lacagaha ku qoran meesha marka la fiiriyo waxyaabaha lala yaabay oo weligeed aan la maqal oo wax cusub ahaa oo hoolkan maxkamadda ka bilowday oo lagu sheegay wuxuu ahaa lacag la leeyahay dowladda lagu leeyaho shirkadaha kuleh tusaale warbixinta waxaa ku qoran hay-ad la rabay in laga qaado $1,000 tusaale waxay bixisaa lagu leeyahay $2,000 $1,000 dowladda ku leedahay oo maynis oo meesha ugu jira su-aala la weydiiyey hanti dhowraha waxaa la yidhi lacagtaas ma dowladday ka maqan tahay mase dowladda iska leh mase see waay lacagtaas markaasuu dhahay lacag dowladda ay ku leedahay ay ku leeyihiin shirkadahaa maynis maadaama ay qaadato lacagtaas markaan xisaabiyey warbixintan lacagta ku qoran oo mayniskaas wadato oo hanti dhowruhu uu ku sheegay baarihii dowladda lagu leeyahay marka la xisaabiyo waxaa soo baxayo $47,200 oo dowladda lagu leeyahay la leeyahay meesha horta ma waxaa u joognay dowladda lacag laga lunsaday mise waxaa u joognay dowladda lacag lagu leeyahay midda kale haddii shirkadan $2,000 laga rabay $5,000 sababtay ugu shubaysa maxay tahay yaa ku shubay shirkadda maa ku shubtay ma qofka joogay wasaaradda maaliyadda deeq bixiyo waayo dowladdu lacag ku daldalaa $1,000 $5,000 $4,000 u gartay $2,000 u gartay say suuragal ku tahay waa in maxkamadda loo caddeeyaa lama sheegi karo lacagtaasna waa lacag aad u fara badan waa dadaana ku eedaysan oo maxkamaddii u hor jooga iyadana waa khalad kale oo ay leedahay baaridda ay leedahay mudane guddoomiye khaladaadkaas hadda aan soo sheegnay waxaa laga qaadanayaa inta aanan khaladaadka natiijadooda gaarin khalad lixaadaad jira oo ah 5 sano isla baarnay waa khalad kale oo sharciyeyd waaye maxaa yeelay mudane guddoomiye qodobka 10aad iyo qodobka 3aad qodobka 10aad ee xeerka antidhowrka iyo qodobka 3aad ee xeerka maaraynta maaliyadda guud iyo xeerarka maaliyadda oo dhanba xisaabta dowladda sanadlaha halkii sanaba waa la xisaabiyaa waana la xiraa wax 2018 inta la xisaabiyey la xiray hadda xisaabina asan xiraa 2019 xisaab la xisaabiyey oo la gudbiyey hadda xisaabina asan xiraa oo hadda sameynaya wax hanti dhowrahan cusub iyo xafiiska xeer ilaalinta hadda ay soo kordhiyeen oo ay ku soo kordhiyeen waxyaabaha xeerka xataa ay ku soo kordhiyeen xeerka xataa ma ogola xataa mudane guddoomiye qodobka 10aad xeerka hanti dhowrka haddii fal dembiyeed uu arkay marka xisaabaha la xiraayo si deg dega waa in gal dacweed loo furo 5 sano wax liyaada ma jiraan xataa 2018 haddii la arko fal dembiyeed haddii la arko waa in si deg dega loo furo leeyahay xeer si deg deg miya 2018 2019 2020 6 sano ma si deg dega si deg dega ma macnaheedu waxay tahay maba jirinba wax xisaab xira dhammaan wuxuu ugu yimid xisaab xiradii oo dhammaystiran xisaabiyaha guud inta uu ka sheegay miisaaniyadda dowladda lagu soo saaray baarlamaankii ansixiyey xeerarka dowladduna ay sidaas sheegayaan wax cusub baa marka 5 sano isla xisaabiyey wax cusub waay oo hadda cusub waa arrintaas iyadana waa khalad kale oo ay leedahay warbixintan hadda la keenay oo meesha la keenay
مدن قدومي أنت سبحانك هذا كرنا خلاصات أنت سلك سبحانك هذا كرنا يعني إسكي لوبي أنت أنا خلاصات توح الله يقعد هذا كنتيجة الشيء كذي وحال ربا وربي أنت سيد هذا وحال ربا حكت مسادرت لنا كرنات ماشاء وحياة الله وحكة الله يابله آه هرت الصندوق مديسين دولة يا مسؤول قا وزارة المالية ده العقد سوق روري سوق قصند الدولة ده العقد الغش من وبنك كده ماشان فيري وقت برمت كمرك اللي جوه وربحين تو حاكو قرن لبذا كل سدد يتبنك وحال لجس يحري أو الدولة ده أصاق جلي أو الدولة ده أيه ستة لح بقال صدنا يشنكون يتداوب بقال الدولة الأوكلية بنك كده حمودا لقدم يوصاقر ورقت محكمة ده لو ذاقي دونا ولاي هاي لبذا كل سدد يتبنك العقدة أي شيء جانو ماشى عن تدورة هاد وكل شيء جانو حفيز كان وربحين تكو قرن نمس سوق لين النجا وحنا ساق شيء سدات بقول لحدا يصدق كن لح بقول يسدات يسدات دورة نساقش فرق كم يا قوة لب بقول لبعتن يتضرب كن سجل بقول سدات يسدات دورة الدولة دوا هي ستو ولا ليه هذا السنة شحنة في ومصيبة ولا هو سدات يتمك لبذا كل سجل يتمك واساس وحكو قرن وربحين تا سيدات بقول يلا بدولار سيدات بقول يلا بكون بقول يتدبات الدور أنا ساق شيء ده أو في أو كده عادي إن السيستم كان كسهل لي حفيز كده هايو أنت دورة بنجي ده حيلة ما ينمسو أنا ساق شيء سجال بقول لباتن يلحقون إم سي سيدي لعكس فيري حدات ربط إنا دو حبارت وحلا صوصاري كرا أو حد سيدة باللوغان كرا إذا سنة ياسان إنا هل دولار كم أقنن أي سنة باللغة أنكرا هذه وربحنا ذا هي حسابات كل جر راديو إليه أي لهاين لكن أذى هذا ذن كرات سنين فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون مركو إله إليه هاي وحلاو تلاجلي حجها إلا جر راديو معلومات كان على جهله عدة إيكو سيسو أقانت أقوله ييتا هاي عدة بنجي قد حجها أقانت من العقد الدولة وجرت ييتا ما جرت مدرك قدامي ما جبته وحاربنا أمريكا لبذا كون سجال يتمن كواساس لبذا كون يلباتن كواساس كوي لبذا كون سجال لبذا كون يلباتن كفرق وحاجرة بقول لحدا كنا لبذا كون كوي يلباتن كوحاجرة فرق اللحد بقول سجاش يزيدت كنا لبذا كون يلباتن يلبذا وحاجرة فرق كنت يزيدت كنا أو دولار حاجرة لبذا كون يلباتن يسدع له سدع يتمن كن فرق حاجرة العجاس أوين ما هو جميل جيران بنجي قد حيكون جيران كلية إني ويديان أم بقى قرالو جيران يا سيدة الصحراء بدنا قدومي وليبا حفيز كان تدوره قوت قرنك وربحنا ذا حد وصادري وربحنا ذا حد وصادري وحكونا يا مركو وربحنا تق لوجود بيه سوى فخز قدم ك لحدا يسجل تدواتا واجب كينا تدواتا يكون كقوت عليه حتى حفيز كحري عليها وحاله ربي خبط كان أم بحكتان هدي هلان إن أنت باريتان جليان هدي يجا باريتان كله وريجا يان ويقادر عيان سيد حيرك أقول يعني نتيجة بارستة إن المحكمة ده أوكيان حتى أيه وقادرين أوه هي هذا هدم ببارستة أي كرتنا يا مسي أيدي ودرا يانا أنت جنجر لصوص مايو جنجر كاس أي كعدات عدا العقد علي عدا العقد عن هدي جبتوا في الدمبيات كاس أو العقد عدا إن المركز عدا صوص مايانا ما دين خبرات كل الله كاره ووحو كل شيء يجح حتى إين الفهمين أي عدا قارت وجوين إن وإذا سين arintaas iyadaana waa mushkilad inteeda la eegwa waxaan rabnaa mudane gudoomiye arintaas waxa laga qaada kara baaritaanada noocaana iyo xogaha isdaba marsan iyo waxa isburinaaya iyo xisaabaadkan sinnaba aan sax u ahayn oo arday sideedada hadii loo dhiibo 10 qalad uu ka soo saarayo eed lagu ma dhisi karo shaqana kuma lahan arintaas waxa mudane gudoomiye laga qaadan kara in aan la isku halayn karin wixii maxkamada la horkeenay halbeeg loo marana oo saxna eenan jirin labo in baaraha ninkii hadda aan sheegney qofka caadiga ah ee xafiiska anti dhowraha ka socday oo hadda meesha keeno warbixintan xafiiska anti dhowrka keenay in uu san jirin khibrad waliba fiir faldambiyeedka inta la eg oo inta soo heeyado taabanay afartan iyo shan maalmood iyo bil iyo bil iyo bar yaan ku soo baaray asan xuqti ku ogaanay asa cidii dambile iyo lacagtay qaadatay imid kasta meesha ku shaqtay aan aragnay arintaas arin loojigana ma han arin hadii loojig laga dhigana maxkamada horteeda ka cadaan weysa waa oo dadka dadweynaha dacwada daawana inta hoolka ku jirta iyo maxkamaduba aan cadayn sax ah la horkeenin waa mudane gudoomiye
garsoor iyo maxkamadda sharaf kale een waxaan rabaa inaan uga baxo waxaan rabaa inaan intaasna uga baxo khaladaadka baarista oo ku qoran een warbixinta intii aan fiiriyay bukkasta waxaan islaa maxkamadda waqtiga u bay qaamay bukkasta qalada ku jira xisaab kasta kala jirkeeda waa khaldeen maxay ila xogta waxa laga keenay meelan sourcegeeda ee waxaan rabaa inaan inaas ku soo koobo oo aan fursada siiyo saaxiibaday kale oo ila difaacayo oo difaaca aan ugu weeliyo inaan fursada siiyo maxkamaduna waa maasan tahay fursada ay siiso